هدبا جاليه دا كنقان قبل كامنسوت اي رير جبوتي ايا وحي او دبال دغين سندقورة دي صدوني تدباد اي كسو وريكتي مركي هيريه دا قميسيكي فرانسيسكا اي كقادين دالكا جبوتي او كو بيغن تدبي اللباتك جون كن سغال بقل تدباتن اي تدبا دي هدبا جاليه دا رير جبوتي اي منسوتو ايا وحي همبل يبوغادن ادرين شعبكا رير جبوتي ملكست اي دوني دا جوغان غارهان وحي او همبل ييين مدحوينها اي جعليهين اي دولة دا جبوتي اسماعيل عمر قيل اي دولة ديسا سيدو كلا همبل يو ايا وحي ادرين دمان ومادا رير جبوتي ملكست اي دوني دا اي كودا قيين ايوغو اوغا همبل ييي inay tahay maanta maalin weyn oo dadka Jabuutina laga xuso maalintan oo kale oo ah maalin dadka reer Jabuuti ay u dhinteen dhigoodina u horeen siday gumeysiin Faransiiska dalka Jabuuti ay wakiil lahaayeen dhig badan baa soo daatay dad badan oo soo halgameen intii soo halgamtay oo dhigoodu daatay ilaa in xariistii jannada ka waraabiyo juunka ah waxa loo soo qadimay Ramadaanka dartiisa marka haduu aleer waxa aanu rajaynayaa sida iyo فرحد ونعكسن يا علم ونعكسن ان يا امه الرجب وسود ما سلام يا ان على ونعكسن سنه كسنه كيش ان شاء الله and I'm from the Minnesota 37 years of being strong independence and many more years I want to say hi to my dad Usman Figgis hi daddy Djibouti anolado ad urgenia dadka Djibouti inay ku ciidan si baraara Ramadaan wanaagsan waxaan si gaar ah u salaamayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle xukuumadda madaxda mucaaradka shicibka Jabuuti oo dhan meel kasto ay joogaan adduunka si gaar ah ayaan u salaamayaa familkayga friendskayga iyo dhamaan dadka maxaan ku raaray Jabuuti oo dhan salaamayna xafladayada calankayga aan ka soo qayb galay oo maanta aan halkan isku imanay waxaan salaamayaa ugu horeeyo aabahay oo Jabuuti jooga iga waxa weeyaan Nadia Faisal Maxamed waxaan salaamayaa aabahay oo Jabuuti jooga oo Faisal Maxamed Xasan la yiraaho iyo aayada iyo ubadkeega iyo walaalahay alxamdulillaah rabbil alamin aan dhamaan xaga waxaan ka salaamayaa jaaliyada kasoo qayb gashay xafladan magacaygu Cabdiraxmaan Cali Riyale anoo fursadan ka faa'iideysanaya waxaan ka salaamayaa aabahay hooyaday walaalahay oo jooga Jabuuti salaamayaa khayrta Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo hooyada khadraxayd iyo waxaan salaamayaa asxaabtaydii oo dhan iyo wixii fagaarnayay iyo waxaan garanayo saaxiibada iyo dadkayaga oo dhan mudan Ismaaciil Cumar Geelle iyo khadraxayd bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan leh dadka reer Jabuuti oo dhan dhamaan sanad guro wacan waxaan salaamayaa aabahay waxaan salaamayaa walaalahay waxaan salaamayaa inantayda Sacadiya Cabdi Geelle iyo hooyadeed oo leeyahay iyagana sanad guro wacan reer Jabuuti ayaa caawa waxay u dabaaldegeen sanad guuradii ka soo wareegatay markii gumeystaha Faransiiska ee iska kiciyeen 37 sano ayaa laga joogaa Zakariya Aadan Universal TV North America